nabaday daawadayaal meel kasta oo dunida dacalkeeda ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka kaabaha bulshada oo toddobaadada soo socda aad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga Kelsen TV. Barnaamijka waxay idin la socodsiin doontaa anigoo Farxiya Cabdiraxmaana. Barnaamijkan kaabaha bulshada muxuu noqon karaa? Daawadayaal, barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa xiriirka ka dhexeeya ganacsiga iyo caafimaadka. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa dawooyinka dalka la keena ma yihiin ka hor inta aanay bulshada isticmaalin qaar la tijaabiyo oo laga warhayo. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa goobaha caafimaadka ee dalka ku soo kordhaya marba marka ka sii dambaysa iyo waxyaabaha sababay. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwa kale oo maskaxdiina ka dhex guuxaya ayaan barnaamijka ku soo falaaqayn doonaa. Wixii fikrad iyo ray aad qabtaan barnaamijka waa u muhiim. Daawadayaal, waad ka soo qayb qaadan kartaan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Toddobaadada soo socda ayaanu barnaamijkan daaha ka furi doonaa haddii Allaha awood loo ogolaado. Qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan inta ka horeysa waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.